ardayda dhigata jaamacadda Togdheer International University ayaa saakay isugu soo baxay bannaanbax ballaaran oo ay ka dhigeen gudaha magaalada Buro. Ardayda jaamacadda oo si nabada u soo abaabulay bannaanbaxani ayaa ahaa qaar Qodheer ku dhawaaqayay, kaasi oo ahaa wasiirna Qanci. Mudaharaadkan ballaaran oo gebi ahaanba kala xulajay dadka magaalada Buro ayaa hamid ay ardaydu kaga soo horjeedaan dhawaaqii dhowaan ka soo yeedhay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Soomaaliland, Cabdillaahi Ibraahim Habane, kaasi oo taageeray rufsad kala noqoshadii jaamacadda Togdheer International University. Haddaba ardayda oo bannaanbaxani ka dhigayay afaafka hore ee jaamacadda ayaa ugu dambeyntii afka saaray jidka dheer ee qabta xarunta gobolka Togdheer si ay u muujiyaan qabashadooda ku aadan wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliland. Balse nasiib darro waxaa iska hortaagay ciidamada ammaanka iyo maamulka gobolka Togdheer iyagoo ardaydaasi dib u celiyay. Badhasab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diiriya Xayid, oo aan si rasmi ah u qancin ardaydaasi, ayaa ugu jawaab celiyay sida tan: iyo mataqaana maamul ahaan buu wax gelin u qaataliyay qaybta ardayda dhigata kulliyadda rufsadda lagala noqday ee Togdheer ayaa sheegay inaanay marnaba aqbali doonin hadalka ka soo yeedhay wasiirka wasaaradda waxbarashada, iyagoo si kulul ugu jawaab celiyayna waxaa ka mid ahaa hadalladoodii: wasiirku annaga ayahay, haddaan dhalinyaranahay kamu talinin? Shaqsiyadayda markaan ka hadlo, ardayad baxaysa baan ahay, waa laygu tabcay saddex sanaan wax soo dhiganayay. Maanta tacabkaygii inuu meel ku rido oo aanu isu diyaarinayo xafladeedii qalinjibinta uu idhaahdo saacadad ka qalinjibinaysay waa sheeg, oo aan kala noqday rusqadii ma aha mid aan marnaba anigu ka sugayna wasiirkayga, aan wuxuu dhibeenay waxna barayay. Arrintanna waxaa u muuqataa inay tahay arrin laga soo shaqeeyey. Anigu maanta waxaan ku faraxsanahay qalinjibinteeda, anoo ku faraxsan inuu maanta haddana sa uu ku celceliyo rusqadii baan kala noqday. Ma aha mid aan marnaba anigu aan ka sugayay wasiirka. Wasiirka iyo inta la socotaba waan dhaleecaynaynaa. Arrintaasina waa arrin laga soo shaqeeyey, ma aha arrin marnaba uu ka fiirsaday wasiirku. Halka waxaan baaq uga dirayaa wasiirka waxbarashada dhammaan dowladda Soomaaliland in ay wax ka qabato ardayda mustaqbalkoodii looska la geliyey ee la burburiyey iyo jaamacadda lala tacaalayo. Waxa aan si gaara ula hadlayaa wasiirka waxbarashada Jamhuuriyadda Soomaaliland, wasiir Habane, oo geliyey in ka badan 3,000 oo arday mustaqbalkoodii iyo hadafkoodii madow iyo mugdi geliyey imika. Waxaan leeyahay wasiir, hadallada kaasoo yeedhay ma aha kuwii mas-uul ku dhaqmi jiray. Waan awdayaa ma aha hadal mas-uul. Waan xanibayaa ma aha hadal mas-uul. Wax nasiib daraa ayaan daraa aan hore loo arag Soomaaliland hore uga dhicin cadaalad darraa oo aan hore loo arag wasiirku ku sameeyey jaamacadda Togdheer International University, jaamacaddaasi oo Togdheer 7 sano furayd, 3 dafcadood ka qalin jabiyeen ayuu, oo wuxuu yimi maalintii u dambeysay ee lagaga jaray magaca laga bedelay ayuu yimi, magacii buu ka bedelay. Wasiir wafdi buu soo diray wasiir ku-xigeenka 7 sanaba dee liisankeeda way lahay, dad baa ka qalin jabinayay, kuwa imika 4 sano dhiganayay, kuwa 5 sano dhiganayay. Waxaan u aragnaa cadaalad darro, waxaan u aragnaa waxaan in aan soconayn, waxaan u aragnaa waxaan hadal wasiir ahayn, waxaan u aragnaa waxaan Soomaaliland dhex ka noqon karayn. Ardayda hadda qalin jabinaysa buugii gacanta ku haysa. Waxaan leenahay wasiirku intuu soo fadhiistay maalintii hore jaamacadda laga sheegay dhaleecaynta, wuxuu yidhi jaamacaddu waa legal, qofkii wax ka sheegan xarig buu ku mutaysanaya. Maanta aan taaganahay intaanan semester 8 aanan dhammayn, wuxuu yidhi jaamacaddu waa in legal. Anu waxaan leenahay wasiirka, hadalka aad odhanaysid kii hore iyo kii dambaba dib u hubso. Waxaan ugu baaqanaa wasiirka inuu is casilo biskoos. Waxaan wadi karin, ma wadi karo wasiirkan wasaaradda waxbarashada gacanta kuma hayn karo. 800 arday buu doonaya inuu mustaqbalkooda hoos ku rido, taas annaga nooma qalanto. Waxaan leenahay mudane wasiir, Togdheer International University waa jaamacad sharciya, sharci baan waxaan anagu aanan ilaawayn oo weligay nagay aanan ka tegayn in askarna la kusoo hogaamiyay anagoo imtixaanka ku jira oo waraaqihi waxaan ku qoray aanan garanayn oo askarna la soo hoostaagay oo ay ka dambeeyeen dad magaalada jooga. Wasiir, waad ceebowday, anagu waxaan rabnaa inaad ku noqotid go'aankaaga. Bannaanbaxan ballaaran ayaa kusoo beegmaya mutayarka hormarkii ay jaamacaddu beddeshay magaceedii hore ee Addis University College, iyadoo la baxday magacan cusub ee Togdheer International University. Waa Maxamuud Chesto, Afrika Cable TV, magaalada Buro.